بسم الله. شنو هذا؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لما أنتم بسوا هذا مال والله شو تام بقى وحير برامج كان وشر كريه قد بضع ماشي كقرب إن شاء الله ما أنتك هل دوا مع دالة هذا لما أنتم بوا ما تنتهين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أبي يحيى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حين فلنغين دونا هذا الكيكة صوب حي حزبي أوعد يا هذا الكيكة صوب حي موسى حندراب المركز اللي بدأ هذا الاسبر بردكتو يا ما حقيقة دو يا ما أن حقيقة دو وين دو قدو كاس وكجرة وحكالو قدو كينو كجرة حالد عيلفوين وحوقتين إن ما أنت عيلفوين أدمغليسين السلام عليكم يضو لكالات دريو يضو للي عيدان كي مالا كالا قادي عيدان كي مالا كالا قادي وقضي إن دادك صلاة الدين تاكبيد وليه أن أنك هبل بار نغم مقانو إلا هبل ما دوح مهقا قيان هبلك وشيغ يولي ونغمغي وهبلك وهبلك دبتن ماشا تالو سمي نيكا دبتن ماشا تالو سمي واحد للي ساقا نغم قانو مركو نوي ماتو ايان ارينتا قلينا وارينتا ينو سيو والاقو ربا ارينتا ينو سيو والاقو ايو ربا حقيقة ماشا بوغر بور مدن لغا سوغ ايو او اح قف مقران ساي في النمولا اح وفي تانتا كشق ايه اللي اللي يهي بوغر بور مدن وايمان ايه هلا سوغ ما شارج وما تعلم أحرج وما شات على ما جرت يروح يرفع ليه ما شو أحرج ويا لا ما جرت إن تسوي قات وين برا ما تهلا شرق ريوم ما شاء الله يبغى البرم ذوب على السوقية أنا هو حكسو صعلا يوم حين نقض دونتو الله يوم حين نقول يا نكي أوركيس العكس است يعني واحد ويا أرين تاني ما ها أرين حل جاري ما شاء بغى البرم ذوب السوقية oo ogtihiin shakhsiyan wuxuu yahay ayaa magaran saayay in meeshaasna wax rajood ee taala ma jirto carruur yar baa lagu laayay inaan yar baa lagu dilay oo 2 sano iyo 3 sano wax noocaas ah jirta dibkaasina meeshaas wuxuu buu hagaagayaa marka culimadu meeshaas kaga soo baxdo ee reerkan la leeyahay ee biciido meel la saaro sheekadooda hadal hadal iyo way dadka qaar ba taxum ku alla yaqaan dadka qaar imnaadanka insaanka ah ayaan wanaag u deeqin ba dadka qaar baan wanaag u deeqin oo ah dad nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu sheegay dadka qaar inay yihiin miftaax lil khayr maqful lil shar waan bilaabayaa شر قريب فضلا مركز رير كان اللي هي بعيدة وين شقة اللي قفتها شقة وين اللي قفتها واحد كلميش المية لا ده علوم أي كسب حميشة كسب علوم أي كسب حميشة ما ها دور كني وعيارتي وما هتسنتين جزاكم الله خير أدي أدو ما هتسنتين لكن si aanay hadaba runtii wax kala u dhicin digoo jooga meeshan iska soo bax meeshan dadkani ma aha dad wanaag yaqaana marka la istu saaro kadib ay hagaagi doonaan
dadka qaar ilaa la laayo oo la gumaado oo quri dabadii la dhaco oo dhinac walba laga maro markaas dad saaxiga keenay dadka qaar dadku iskuwada mid ma dadka qaar baa u shoo baahan in la uleeyo sanadkiiba وين عدنا وين عدتم عدنا عسى ربكم أن يرحمكم وين عدتم عدنا سورة إسراء آياتها كجرة يهودا وحلا لها دور كيس النبع وحيو باهين هل مرين لقو ماذا يهود واسدا هل كي دور هل كيس النبع مربا إلا هلاقة يو باهين مركات دتك قاربا نوع عاص دتك قاربا إلا هلاقة أول الله يو مقرام ساي چانا ساي لقو سمعيو u baahan waxa dareemay in waxa lagu sameeyo doonayay iyagu iyo ka shaqeynay arintaas dadka noocaas jira marka dadkii noocaas hadaad wanaag iyo wax kale kula dhaqanto da wanaagu deeqimaayadar wanaaga aad wadama deeqiyo culimadu wanaagi wadama deeqiyo qodobka intaas ku dhaafaya waana ku soo noqonaya way la falaqayn doontaan hadii la dhaahdo qodobka labaad ee doodu waxa weeye aan ku soo noqdo qodobka koowaad xisbiga cid waa hadlay waxa sheegeen in gudoomiyaha xisbigu uu la kulmay farmaajo dastuurkuna waddankana saddex xisbi ay ka jiraan Faysalaan looga baqanayn inuu qaranimada Soomaaliland waxyeeleeyo wasa hadalkooda u dhigeen waxa kale oo sheegeen in arrimo badan oo sira uu soo ogaaday gudoomiyuhu maxaga Muuse Handaraba hadalkaas wali waxay yidhaahdeen gudoomiyaha la sugnaa intuu imanayo way sugi doonaa wuxuu sheegay gudoomiyuhu waxa kale oo hadlay maanta ninkii Muuse Handaraab waxa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo ummadu la yaabaysa ninkaas horta Muuse la leeyahay waxa prioritize ma yaqaano awlawiyad waxa laba jira awlawiyad ashyaadu way kala muhiimsiin imika biyahan iyo kofeegan way kala muhiimsiin biyahan muhiimsan wajcalna min almaay kulli shayin حيا الله سبحانه وتعالى وحوري بيها وحنا كدغناي وح ولا نولو كو نولاده وي دمان نولو دمبا كو نول بيها موسى هاندرا ابنك اللي ليهي حجكي كمو هادل حجكي ميو سو هادل قادي اي شيغ حدو سو هادل قادي مو سو هادل قادي حجكي حجكي ما انت هدي اي علماء سبيخ ويدو اي وحنيبن مغران ساي ان حجكا دن اي حنيبن ما انت علماء ميل ولبا كقيلنيساي ليدahay maanta 24 hours ka soo socda waqtigiisu waa dhacay horta waqtigiisu xajku waa dhacay sanadku waa baaqday kama hadal wuxuu ka hadlaya hatta hadalkiisa ninkaas markuu hadlayo balu fiirsada wax ku dhacay habaar baa af Soomaaliga ka dhacay habaar baa ka dhacay Soomaaliga markuu hadlayo nin wuxuu hadlayaa si geeli jiray inuu hadlayo moysa de waxa weeye in waan qoladan waan iskaga iman doonaa waan iskaga iman doonaa aniguna maan ogeyn kadaabaat ilaahay baan ka baqanay war maadaan ogeyn Faysal Cawro ee Brussels-tii maadaan ogeyn war waxa ummadda ugu sheekeynaysa waa ku warhelay kulaha waan ku warhelay qofkii aan macal social media isticmaal oo miyiga jooga ogeyn Faysal halka tagay bal waxa ummadda ka yimid way bal waxa ummadda ka yimid anna lak hada ya miyad xushoonin istaxyi cal nafsi xishood xishood ma xishoonin sidee sidoo tirada Faysal Cawro maan ogeyn inuu tagay waan ku warhelay war ma waxa la naga yimid imaka موحاسا ومد اللي جي مني يا فيس عروان كور هلا يرمي إيش هتجي ميا قالن كرتان دكتها فيرميو جلي دكتها فيرميو جلي دكتها فيرميو جلي يا ومايا ما جلي سيدا عنو دكتها فيرو جلين أيوم موسى وحر ربع إنه ومد ما شرها بابيو ومد هالكلام إيش كده يسني سؤاله الله هو رنتي سمع لعيم وجين بينه فيس التجي فيس لوح دونا هكلا كلمة أنا وحن كهلا يا أوجاشها أرنت أوجاشها مداركم miya madarka uu joogankii u geystay in aad arkay haayeen radal baa jooga u sheegay markii ay Faysal baxay waxa laga dhigayaa caalam Mareykanka kale ayaa laga dhigayaa wadanka Mareykanka aan is ogeyno koobiy konton isteed ayaa laga dhigayaa sidiisa waxa leey lama ogaa meel goor uu baxay ba wallahi goor uu baxay ma aan ogeyn bu kulay goor uu baxay subhanallah subhanallah iyadan billah bal ka warran hadalka waa media la soo fadhiya media waxa la soo fadhiya hebel maan ogeyn goor uu baxay oo madarkan wasaaradda dowladda iyo hawada qofka maanta soo galay iyo ka baxay iyo ka xadka dhulka maray baad ogtay seenad weyn marka sideenad u ogeyn hadalkaas inuu been yahay horta halka ka arkay wax kale cadeyna oo in hadalkaasi laga sii doon doono ma jirto intaas xaqiiqo kugu filan ba
حقيقي انت اصلا كوغو فيلم هذا الكيس نوح بدن بو شكي بدن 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 بو اوريا يوه ماجي بدن كنت ماكا لقاهلي كنت انا كاهلي انا بنتي سواي ورنتا وكذابني ما وحاسو كلا كذابني وي نبي صلى الله عليه وسلم بحيوري من حديث انس اياكم الكذب اياكم الكذب اياكم الكذب فان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار وان احدكم ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا وكيل قد قوي وكيل قد قوي نار بوك قل لي والله كذابني ما نوع عصي ما الله فرده تذكر دقي سنة هنا وابو رياقين وحيد هذين قال رك بدن وارك كليب كودي سر ودين تسي دونا ودقي سين دونا هذا الكاوح اللي هو حنكسر سوق هذا ما شفته ومين الستوك مين الستوك وين وحلقة قاعدة ما شفته وما دونا ما قاعدة نسوحها هي بالمال وين قرص بحي أتليست مع هذورن لها هو بحي لكن واحد كود هذا لين ما ويانو وهذا اللي قرن كرو معقول وين معقول كودوي هذا الكاس معقول اللي مودوي مكان وحي وي كل مان لكن واحد كود كل مان مان وين وتوجاشها وانك سكرنا في قطبك وحك كلون كهل لدونا إن شاء الله قطبضي نوجو شرته أرنت أورومية أورومو سومالي بحسوق إسا إنما يربان كواركي سوشيال ميديا أنو ملايين العكس وقاتين وعلى أورومو وادر وحقي أورومو دير كنو غاتي غورومي أورومو دير نغاتي أورومو أورومو كما قرمون غورومي دير نغاتي غورومي دير نغاتي إيش يكبا وادر بعد صفر داماش وادر وادر دير ولي قد من نقون كران كل بان نغاد كلمة دي دير مكاي أورتا وحا سومالي وحي ترادا دير بلو في رسالة دير نندان لون باش يكتا دير كاد مقاشو نندان لون باش يكتا حتى دير مقاشو نندان لاش يكتا أورتا كلمة دان دير مهاد دير مدحوين دير شانتا دير تو قابس قايب شانتو سفع عبان وقانانو تاريخ دو أورما ميل اي خسو قليس دير مجرد داتك غاروحي لين داقال كان وحو دحيا دير دير ايو يوحون حياه كل أوجادين سبحان الله والله بالله وح لقوق صلوين وح لقوق صلو وحاجة قدر أن تذكر دقيسنا وحى إنما تذكر دقيسنا هي اللقوق شاكين هي أرمى الدرة والمانت ما مركي حلك قبطة أرمى الدرة نقطة إذا هو علو وح الله شقيسا وقت قال الله شقيسا إن بدي ناس ما أنت مركي أرمى ناشن مدحوين النقطة أيا لسروين يا مياه هرقيسا لولا ينشري والله معكوا بارس يا شاين تقص عاد الله قادر اللينشر والله للدعس شري قبي جود يجي يا بهد ورما دوح الليل نيمك واد درو إن واحد وجهه ليسا ورما وجهه ليسا نقول لك هاي الصومالية ودي أسا صاية وعقل حموي وحاسك عقل حموي ورما ماشى كوا ركتان كرباش عند الكرباش سلام نمذد مع صح معه بعض مقارب ويقارف يعوي كران لكن وحويه وضد كبرسن وضد حسوقية وضد بقى فاش صالو لرعا يميت كودي عدنا وحد لسو تاقين تاقين أرما الدرا أذيق اللفت هذا أرما أذيق اللفت هذا وحاكو شاكيني أرما يور أرما باي أوريجنالي ويور نوت أرما يعني الصومالي دو مركو كود عاي أدنتيتي كرايس مركي قروا أي وحا يقوي هين أدنتيتي كرايس با كود عاي وحي لها مركي قرى صومالي بيبل دي فروم عرب صومالي بيبل أوريجنالي وحي كيما دان عرب ويور نوت عرب dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Soomaalidu tahay Carab ceed ku soo dhawday ceed ku soo dhawaato yirmooda baaday wuliga Carab noqon mist Carab noqon mist Carab manihin Oromo manihin Oromo meel iska soo galno adeer han nagu nabina Oromo anaga wax naga dhaxeeyo dirna hooyadood baan ahay dirna ma aha marka adigu inaad ku sheekaysato haddii lacag soo qaadatay wax kale ku sheekay waxa jiraada ragaas Oromadaas oo xilka doonaysaa waxaan malaynaya mala abiye abiye asleedin adiis halid kula kulmo waxay dhisay oromaalada qoomba oo ayidii isaga waxa laga yaaba ayidii saddexaad inay gaajo disha laga yaaba oromada adii sheegso wadad qalbiga cayrka marka oromo adeer meesha ha keen war waxay isku dirayaan oo dhogey garxad si ogaadeen bal isku dirayaan mashariic nooc aan saacid soo qaadatoon garna garxad si ogaadeen war ogaadeen adeer war dadku horeer hawdan aan waxaan ka imid durbaan ka imid gobolka jarbaan ka imid maanta aniga iga dhaadhicin maysid oroma ayaa diro oroma ina xigta oo dagaal ku xadhay wuxuu ka dhaxay ogaadeen iyo oromo kama dhaxayaan Soomaaliyo oromo ka dhaxay wallahi billahi haday soo dhaafan DSSI abdiil aanu ma taayay siyaasadiisa waan sheegaa
لكن هذانا دتك شعب كدي أساسي أرن مايو عقل جاي تان في صفر يستميريها أرن ما نجا مكانها ساي نحكته أدرى دقالك أرن مايو حوده هي إيو قرضة درته شاكن ما عسكو شاكن ماي وعب shame on you shame on you حشرة you have to feel shy when you see many eyes looking at you you have to feel shy ولا حشرة هذي استحي على نفسك نبي صلى الله عليه وسلم فإن لم تستحي فاصنع ما شئت حدانا تحشوه حدون تصمه وموسى كله موس ما نوقين فيصل جار وبحي طلب من مدارك كم دول مية أمريكا معركوا كدولة بسوي دية موسى بسوي دية موسى وحلاص وغرور ما شاء الله ما هذا الله ما يقان أفسو ما لنا خبر بكرة دعي خبر بكرة دعي ولقي وانين هذا وانين نوعنا سأسوي شرين يجيب يسوي حكون عينه وقرمين نحتوي ذا ناش اللي يلعبان ملاينه إنه سحرين يهي إنه وين يهي مركو هاليو هذا الكيس هو كسون قنايا نيكن هرا الله شو يعني مركو هلا بقى سيدا قتالك أيو إنتاس وح إنتاس وشعب عيا كجود مركو هلا قرا موسى هدو هلا بقى ومر ورنا يلا هذا تتكاسوا سو مالوين مركو هلا بلو فرصة مركو هلا بقى آموس كوكو ناسي آموس كاد موسى كوكو ناسي إنت إسك آموس إنت ماشى ودك هوي مري إسك آموس هذا تتكون إنا علي بلاه كسون قرايا وافش المي نوح يقارن ما هين علي بلنا نوح أجمه إن علي بل محوجي مشروعي نيجيريا العكس يريد لودي بيو مامي الكروي سو كله يعني خطبة بنك قرية ولا هذا خطبة نيا اللي قو قرن إسك آموسا أنت ماشان فرتشون كفر ما يموسا إسك آموس آموس قال والله كقرح بدانتي نكاع اللي سو تاجد ميريا ومضي ودن أركيسه فيس عرب قارتو بحي مان أوجين مان أوجين ومالك كدولي مان اوغين وواحد كلمه سعن يعني اروح كهليا اق فيصل يو فرماتو وحك ولا هلين وواحد واحد اذن كرتان مان اوغين ما تشوغي مش لكن يعني كلمه مان اوغين تا هي كلمه ما مقلين مان اوغين يو حاس كده دك غربه وحي راهدان هبل باي راهدان عرا وحي راهدان باي راهدان مان اوغين مان اركين موسى راه وحا غير كلميه وحا سو بوست غري موسى نكلره وحا كشكي عرا كما شكي وحا رسع عبد مشاتوهن بل هذا الكيس كسوه لا عروه كاسه ما نوجين يم ما نسعد وموسى بل هذا اللي يسوي فرسان هبل ما نوجين ماش فلكت وضياش كل جرو وتجي ما نوجين بل عروه كاسه تريه بل عركرو تريه بقول بي جالس لكن ده صحافة ده صحافة ده وحوي اللي جاك بديو صحافة ده كاج أنا كده يسنو وارم يا هذا الكاج نك سياسي كا صحافة ده هذا الكيس يسكو هركنت ina ciyaalin ka af Soomaali xumaa horta uu naga hooseeyay ilaahay uu naxariisto laakiin dad af Soomaali xun baa laga yaabaa in hadalkooda la toosiyo aniga haddii aad rabto maanta in hadalkayga isku dabiyo ee raas cala aqab ka dhigto raas cala aqab ka dhigto upside down in hadalkay ka dhigto waad ka dhigi kartaa waxa aan qorta Mawliid wuxuu lahaa ee mana san u lahaa waad googoynaysaa hadalkayga sheekada yaani maan ogeyn iyo maan maqal iyo qolada anigu maan dirsan iyo boqor buur madaw inuu halka tagay maan ogeyn iyo gudi halka ay tagtay maan ogeyn sheekadaas maan ogeyn leedahay ee moogananta ay waalida ah ee qof waalan uu da ku sheekayo waxa weeye waa Muuse ninka la weeyo siyaasada Muuse yaqaan Hebel Cabdiraxmaan Cirra yaqaan waa been waxas isaga maanta uu dambaysay lahaa maan ogeyn Hebel iyo Heblaaye maan ogeyn aan xajki Muuse hadal qaadin culumay waa ogtiin uu hadlay maanta Soomaa waa maxay reasonka uu soo hadal qaadi waayay xajki waa maxay yani xaj mala lagu lama haa xaj ban ninka lagu ma lahan malaynay qofkii ibn aadan ka marka in uu mawaasimta xajka fahansan yahay oo cilmi diineed leeyahay ayuu ka hadlaa hal erey muuran hal erey in xaj maanta uu culimo dad xujaaj ka xirmayo inay ummadu meeshaas ku baabaayso oo maanta de qof dhan oo xanuunsanaya oo laga soo xajilaa ninkaas uu lacagta wax laga yaabaa inuu dirqo soo helay xujaajka xajka tagaya inuu lacagta dirqo soo helaa laga yaabaa aan kamo hadal waxaan u leeyahay meeshan hor joogan ka waa ceelo ma maqna cidno ma maqna di weyn la sheegi jiray waa nooc taybi kale waa nooc xajka awoodu ma laha aan waa runta laakiin haduu furmaaj xajka ka xiray diplomatic channel isbaal ajira diplomatic channel is waxa la ajira saad cali shire beentan ummada uu sheekeyay ee uu la soo taagan yahay waxaan ogahay in la ictiraafi Soomaaliland waxaan aaminsanahay
on magnaas ay aaminsan yihiin ictiraafi Soomaaliland wuliga bay taawla wax kale oo ku soo siyaadiyo iyo wuxuu ka dhimaa ma jirto waxa kale uu yiraahdaa 317 jeer ayaa lagu shabeegay in Soomaaliland in caalamku ay ka sheekeyeen intaana uu yaqaan wax walba uu yiraahdaa in si wada shaqeyn fiican baan naga dhaxayso oo waxa jirta wadamada aan la ictiraafin unrecognized countries ka waxa jirta waxyaabo in wada shaqeyn ay wada leeyihiin oo loo ogolaaday sida Taiwan oo kale soo qaata wanu waran he's dreaming in daylight he's dreaming in a daylight darar cad buu riyoreysona riyo ku jira wax walba wuxuu leeyahay okay baad u fiirsada waxa ay waxa ka waran usir ka waran arinta Ethiopia risha falanka yaani struggle ka socday duufaanta socota ka war Soomaaliland waxa uu dhimaysa may Soomaaliland waxa uu dhimaysa Soomaaliland wax wuxuu dhimaya ma jirto hay isbeddeladan Ethiopia ka socda iyo geeska ka waran mandaqada may waxba ma dhimaya Soomaaliland oo Soomaaliland meena mandaqada ku oolin mandaqadan aad sheegaysaa dad waxba ma dhimayaan meena ku oolin iyada halka ku taala ma cirka ku taala kadaab illa kadaab la yiblo tola kaayn la dilay horta isaga stupid xun weyn waxba dhimaysu kulli waxba dhimaysu macani ka wareysanay inuu imperfire madaxa kaga dhufto weyn tagira tug youtube dal aan waxa ku soo noqonaya xamse cabdi ibraahin aad baan ku salaamayaa gudoomiyaha qaaradda yurub ee xisbiga cud new bal waxaan siin doonaa dad badan baa soo codsanaya waan ku siiyey walaal waan ku siiyey haddaad qaban karto qabo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Mawliid aad baan ku salaamay xamse cabdi ibraahin saaxib asalow saaxib aad iyo aad baad umahadsan tahay dooda waa la socday barnaamijyada waan la socdaa waqti dheer ismayna arag oo inuu kala mashquulay waa maanta waad kacsan tahay oo waxaan kuuli waan waxaan rabaa inaan xamaskale hadalka iyo dadka aad ka hadlayso kolleyba waa runta sax waxaan rabaa inaan ka hadlo nihow gudoomiyaha xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Ucid Engineer Faisal Cali Waraabe sax waa kii dhawaan yimi meesha la ilaha Brussels sax marka ninkaas waa nin hogaamiye xisbi ka mid ah axsaabta qaranka waddanka ka jira waa nin saameyntiisa iyo initiative-kiisa wale marka safarada iyo dhaqdhaqaaqyada uu dibadda ku marayo cidna uga hamran maayo cidna u yeedhin mayso oranmayso halkaana qabo halkaana tag marka gudoomiyahayaga aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kulanadii ula qaatay madaxa Soomaaliya aad baan u soo dhaweynaynaa adduyaduna waxay u baahan tahay in la wada hadlo ayaa loo baahan yahay oo la isfahmo oo dee wa 30 sanadood ba waxa weeyaan ummadanu ay qoqoban tahay oo taagan tahay waxaan u baahanahay nin sida Aabi Axmed go'aan adag qaata iminka waddanka Eritrea waxaa loo xukumay meel 7,000 oo askari ay ku dhinteen baa loo xukumay Eritrea iyo Ethiopia 20 sano dagaalamayay baa isu wareegay oo wada hadlay marka waxaan u baahanahay hogaamiye go'aamo adag qaata adkaanta iyo go'aanadii adkaa laga sheekeynayay baa looga baahan yahay Mugane Muuse Biixi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucid Engineer Faisal Cali Waraabe aad iyo aad iyo aad baan u taagarsanahay inuu la kulmo madaxa Soomaaliya iyo madaxa kale adduunyadaba oo ummadan xaqeed usoo dhirindhiriyo ummad dadka meelaha ka hadaaqaya aan xogta badan hayn waxa yare loo yeedhiyo un maaragtay ku camal fala waxaanu ugu baaqaynaa inay indhaha furaan oo adduunyada la socdaan isbeddel siyaasadeed iyo duufaano siyaasadeed oo laxaadkooda laba geeska Afrika ka curtay nin Aabi Axmed la yiraahdo ayaa waddankii yimi adduunyadii isu furan siyaasadeed baa dhacay marka waxa weeyaan cadowgaaga iyo saaxiibka iyo nacabkaana intaba la wada shaala dunida oo meesha maslaxadu ku jirto aad raadiso marka waxa weeyaan nin siyaasadii dalkuna wax xiran tahay dalkuna marxalad adag buruntii wajahay
أنو إلى من كذا نحس بوعد وأنا بحنان إني أو حنصل نحس بوضعنا هاو راعنا لكن دني واحد نقول نسائين ومدة مصير كذا يوم مستقبل كذا اللي بتباديو حاويا مركا قليها معارضك سياسة الدولة تكون معارضك وحنو باقي لها إن أنا معارض مدى قبيلة دين أي مبادي يا برنسبالس أي دليشو دكستو بناتا أي ونفسن si isku duubnideena iyo qaranimadeena aan cid kale uga faa'iisan markaa si kooban waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa gudoomiyaha xisbiga Ucid Engineer Faisal Waraabe oo aan aad u aaminsanahay inuu yahay nin xajiclo weyn ay dalka iyo dadka way ka hayso insha Allahu hadii sarjiniin hadii uu maanta ahaan lahayso madaxweynaha dalka in nolosha dadka iyo mustaqbalka dalka wax weyn iska bedeli lahayn ان اجد مساحب والسلام يا مول ان حمزه هل سؤالك ودير يا حمزه عبد ابراهيم قدوميه قاره يوروب حسبي ود با تحي من اكتفا تحي رنتي ان وان تايجر سناي انه فيصل لفتيس ولا كل ما فرماجه او واخ لا بدلو او دي سياسدان خرخرم عيد لها اللي ماينو ددكن دبا نغ دحيس ود شيكتي واخ ما نوغه شيغي كرتا ان ديتيلز هل يلا با waxay ka wada hadleen maadaama aad ugu dhodooday oo war badan ka hayso gudoomiyaha markii uu Brazil simiyeen waan wada hadalnay intii dambana kulan shirar googoos oo uu galayay oo runtii waqti badan sumaanan helin laakiin de kulliba sida rajaynayo de isaga warbaahinta la hadli doona marka de ka hor dhicmaayo insha Allah taala isaga ayaynu ka warsigi doona wixii uu kala hadlay laakiin kulliba ka xisbi ahaan de anaga wanaagu matala waan ku taagarsanahay inuu madaxda madaxda Soomaaliya iyo madaxda kale caalamka ba inuu la kulmo oo waxa weeyaan aayaha iyo masiirka umada iyo mustaqbalka umada ba in laga sheegayo baaq ka soo baxay xisbiga wadani inkastoo ay toos u dhaleeliin haddana la kulanka way ka hadleen adigu arintaas aad aragtay in xisbiga wadani ay soo qaadan arintaas oo ka hadlaan xisbiga wadani anigu uma arko xisbi aragti dheer runtii xabaarsan waxaanu u arkaa un chanis ay iyaga ayaa lagu eedin jiray hadii goorna Soomaaliya xiriir la leeyihiin marka waxaanu arkaa in ay tahay arrimo la xiriira un hinaase oo ah maxaa Soomaaliya anaga la jirin maxaa loola hadlay arrimahaas arkaa laakiin hadalkooda wax badan iska mashquulmaayo laakiin waxaan aad uga xumahay in madaxweynaha Soomaaliland uu raahdo Faisal ma ogeyn oo ay dalkiisa ka mas'uula madaarka iyo markuu baxay iyo markuu tagay inuu weyno siyaasi inuu raaw warba inuu raaw inuu iska aamusaro intii saado kale inuu iska aamuso ayaa aad iyo aad wanaagsan laakiin xisbi wadani isku mashquulin waayo waxa hadalkooda waayo iyo inta ka siyaasadeed runtii aanu ma arkin xisbiga soo leey arinta xajka xisbigiinu xisbigu ma ka hadlay xisbiga Ucid arinta xajka aad ka runtii lagu baahan yahay hadalladoo dhan ugu muhiimsan maanta oo rugbi de sanada ma ka hadlay xisbigiinu iyo arinta dalisheeda cid kale ma sheegay ha xisbiga cadaaladda daryeel faarinka uu ka hadlay gudoomiyaha gudoomiyaha xiyeenka xisbiga Ucid Mr. Buni ayaa arinta ka hadlay si wanaagsan oo qurux badan ayuu u tafatiray marka waxaan rajaynayaa inaad ku laabato laama warbaahinta in qaabkii uu u hadlay adiyad baad u mahadsantay xamse abdu raahin gudoomiyaha qaarada yurub ee xisbiga Ucid adiyad baan kuu salaamaysaa waxaan kuu salaamaysaa aad baan kuu salaamayaa wali salaam aleekum bal qof kalaan siin doonaa dadka qaar waxay leeyahay xajka laga hadlo waan ka hadlaynaa waxaan siin doonaa qofkaas iyo fadlan barnaamijka hala share gareeyo noo barnaamijka dhexdhexaad baan ka hay doodana waan qaybinayaa qof walba riigiisa iyo wuxuu ku difaacayo iyo wuxuu soo arko uu sheegi karaa uu ka hadli karaa qofkii labaad baan siiyay arinta oromiyo iyo dadka soomaalida runtii waa arin u taala ummadda soomaaliyeed inay dadka u gurmato oromodo dadka way ka badan tahay ninkuna hadduu kaga badan yahay khayr iyo sharba uu kaga badan yahay marka waxa loo baahan yahay Soomaaliye dadka Soomaaliyeed hala garab istaago oromo dir maaha weligoodna noqon maayaan
oromaadeer hanuukiina annagu oromo isma afnaqaan waxa weeye oromo isa oromo oromo waa hal bay noqotay dadka oromadii hal bay noqday maanta marka inaad adigu oromo ku soo darto dadka dirka oo tra oromo dira waxa imoon yuba kulay maadaama oromo hal noqotay inagu soomaalidu waan kala qaybsanay siyaasadda waan kala qaybsanahay laakiin arrimaha masaa'ibta ah ee dagaalada ah waa in la iska gurmadaa waayo runtii magaraansay hadii adiga maanta ninka oromadii markuu ninka soomaaliga ee walaalkay dilo bari adigana uu ku imanayaa aqaligu saas u sheegayaa saxdi aqalu saliim la yukhalif nas sariix marka waxa loo baahan yahay aqal baa loo baahan yahay dadka waa in la garab istaagaa waxaan leenahay onolof waxaan leenahay jabada onolof ogaaday national liberation front waxaan leenahay shaqadiina qabsada dadkaas waa inay maanta u garab istaagtaan oromay oromada waa inaad ka dhicisaan dadka soomaalida duurka ku jirtaan cabdiile baa la dagaalaysaan joojiya dagaalka joojiya maca kuwa cabdiile u shaqeeya ee ummadda iyaguna laaya ee la leeyahay new boliska maxkamad mar dambe laga saari doonaa bal oromada ku jeestaan oromada idinka laftiin ku jeesta oromada ummad baa layseen waa la idin ogyahay laakiin arrintaas dagaalka markuu dhamaado kadib baa laga wada hadli doonaa ee marka hore hal la iska celiyo dadka oromada waa fikirka anigu aan soo jeedinayo cabdiiley dad buu leeyay wuu sheegay waa laygu garaacay buu yihi dadkaasoo anigu wuxuu sheegay cabdiiley in intii uu xukunka hayeyba aanu isagu lahayn afkaarta wax ku laynay inaanu lahayn isagu ee lagu soo shubtay qaar lagu soo shubtay iyo qaar lagu khasbay inay yihiin isagaa sheegay miidiyaha ka sheegay haddii lagu khasbay iyo haddii lagu soo shubtayba adeero waa lagu haystaa dadkaad laysay jaamaca dube dadkii aad ku laysay dadkoodii waa joogaan way ku daawanayaan way ku og yihiin way magaraansa kaa horeeyaan maxkamadda lagu soo taagaya ma naqaana anagu yacni hebel baana soo diray ama waxay soo diray digree haddii aad waa digree tahay oo hooyadaana ama xaaro tahay waxa weeye anagu waan kula xisaabtamaynaa waan kula xisaabtamaynaa xisaabtu imanaysaa intaasaan ka leeyahay cabdi ileyna waa mujrim warunta saare cali umaya waxay tiri waa mujrim mujrim kabiir weyaan oo weliba digreeya oon soomaali ahayn carruur iyo ummad buu ku leeyay halkaas isu ku leeyay waa laysoo diray waa laysoo diray waa laysoo diray ragga kaa saartatay cidda kusoo dirtay baada la rabaa okay bal nii waxaan soo qabanaya axmeddaan soo qabanayaa dadka qaar waxaan malaynaya khadku khadka aan u hegaagsanayn qofka hadduu khadka aan u hegaagsanayn waan siinaya arrinta ceelaf weyn maanta waxaan daawanayay kilimkii baan idiin saraadayaa qabo ninkaasoo horta bal waxaan idin daawadsiinayaa sugu dadka qaar waa waxa weeye waxbaa ka qaldan baan malaynaya anigo warkada hegaagsan soo gashada anigo xamse waan soo qabtay maxaa idinkaga dhacay sugu ninkan muuse handaraab la leeyahay bal waa kana dhegeysta wuxuu ku hadlaya wuxuu ku sheekay inay muuse handaraab dhegeysta maan ogeyn iyo hebel maan ogeyn iyo heblaayo sugu waan idin dhegeysiinayaa waakan adduunka ilaahay waxa sheekay imika waxa soo baxday ah guddidaasi inay garow qabteen maan ogeyn boqol buur madow kabaan warhay ilamuu tashan ilamuu sidan bal dhegeysta ninku markuu been sheegay indhihiisa aad ka garansaa maogta ummad soo laayaad moodaa gebigiisa bal dhegeysta Nuwana, it's not fly, it's a bee. Mamaqalisan. Bar mamaqalisan niki, niki. Assalamu alaykum Yusuf. Assalamu alaykum brother. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Sahbi waran.
ما في عنه والله خير وخيرات وادي ادوك سلامي لاحيد ارينير بان مش اوران لها ارينير بان كوشي لها فيديو غا انا دعوتي ما غران يو ان ارنتي كدعدي علف وين يو عقاشي لدري او مانتا ارنتوين سو غبو غبو دو اهيد او ارنتا مانتا شركة لغلو بحيي مركا تاها تي شركي لغلي لا الشرك شركي لقلي لها وحوية لبادي السودان السودان كي عبريوني سو حضي وحوية لأنه غرير ديبانو نحي إنان شركة فرنو صح وضايقي بان لو ديي ريركا كالسعودي ايا وضايقي حضالة عن ما شقبان او سومالي لان كي يابيي او سومالي لان لي يابتاي داد كينا قاربوس ليان قاري حناقصيهين ايو كتشوابي مركي ماكرافون كلا هوس ديجي الليريب دي قولادا نوعين كان بيتري وريري شركي وحي دوني يعني فورتانا انكو ريري ما تيرين صح اياوحو كوتشوابي هذا اللي يرو عجايبة او سلها يساقو قسل كاليجي اي دادكو قسلين لكن عالما وحو دي عناقا وحبان ناقا السيا ولي وحبان ناقا دي مانا ونسوغينا بغربور مدوبا نسوغينا هرقيسا كسو بحيي وانقرتي صح سو دمعاد وريهي مع عدد كي ماشا تشوغا وي قسلين واري اللوغو قسلين اد وارمتا والله قسلين وفري ستود مركا عانيقا تاف يوضو ويعي هورو سعوطا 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 مالشيركي لما عقاشي وويناي شيخي دي مسلمين تاوي سومالي لانو دمي فرييني انتا سولن سعودي صح اللي يري وردي ريري متي هدين دي صح صبح با مركاوي مغوي حووية صبح با للي يصعب كي اللي فيسا وانيك كولا يوسف يسقوش واسونا سن وارن حالة دا عيلة فوين نوين باتا وحبادن كل اوك سياسيانا مع سادو ادو حالة دا سادو راكتا بيشاس حالة دي دا محيكو سوقو بقومي ساب كلا تاي هذا تصال عليسو والله مركا دي مالنتي كستب موليدو وادبو ويلميد باتايو حوغال باتايو والله سعوطا مالن با مالن دا كسي دم بسوا كسي دريسا صح ميديا ما كانت قال سي سدا ودن بي شلا يودن بي سو هادو جيت اوديغي فيركي سكبحاي اي غبدي سو كحنوسنايساي اي برعا لاغيي ان غبدي سلا دويو صح اي عرورتي انير انير حمبارسن صح لليني قولدي لينيساي اوداي سيده تنجيرا اوديا شابر يونس كميدا اوديا شيمي كاله نبد ودا اوديا شابر يونس ayo odaya odaygaas wuxuu la socday ciidamada lagu leeyahay qolada dadka leeynaa sax waxaa soo qaysay waan qartay marka inaad meel mar haduu odayba qori qaatay yaani goono ga halkay ku dambaynayso arsi ilaahay khair ka dhigo qodobkaas hadaa daafto bal waxaad u timaad maalintii kastaba salaadii kastaa inuu tukano waxaanu ku ducaysanaa ilaahay inuu kala qabooji dadka istalay aan markastaba jacaylay anagu شخصي هانتي ذا لكن انا ذا دمار ادي ان كتاب كي لايجين او شرفتي لايجين او نبتني مدي لايجين او نغني مدي لايجين وحلقوا ذا دجنان يا ذو بليشك وانكرتي ان يوسف ان ارتميش محمد كاهيبا كوترا انا نكاس ادبانس تفوكا هاي وميس يوتيوب انا مباي هاي انبا ادي حل الربا وحلقوا بحوالي لقى صار ارتو شركه نكا ان تاسوا تاس bal waxa uu timaada hadeen nimaadno arinta een khutbada maanta ninkii musahandarab u jeediyay een maxaa kaaga muuqday maxaa een dadka uga sheegi karta hadalkiisa ta markaan eego aan dhaga dhageeyo dewaad aragta meeshii ninka kala sax ninka kala tuuray ee cadeeyay ee Soomaaliland 82 ka sanadood been iyo khiyaali la dhacayay runta sheego soo xidhay Faisal Cali Waraabe anigu horta hambaliyaan u diray aad iyo aad hadana anuu ahay Yusuf ahaan aan Xisbiga wadani ahay Xisbiga wadani baatay taageer nin mas'uul oo xilka hayo Ingiriiska degan baatay saadi sheegtay Soomaa waan kartaa ku soco marka anigu Faisal ba arintaa dibay arintaasuna waa mid horow talo la qarinayay
حفيز كلنا الصومالي يوحو كفرين هاي حافظ الرئيسة كم ده إن دكت هاي إن كلام برضا حفيز كباسا برضا ولي بدي ولد الصومالي يا صومك عوضي وح صومك عبي تريها اللهم تسعودالك إيميغريشن كا الناشنال باس بوتس كا والله يلا هذا كوفي أيه وحصومك صومك عبي absolutely marka wax la ilaahdo Soomaaliland qaran baynu nahay xijiye xijiye ciir weeyday maanta jabtay oo runtii Soomaaliland ila qadwalihi ila yarka baalashlaha ogaaday runtii maanta inaani meesha waxba oolin marka markan uu leeyahay Faisal maan ogeyn ee way Faisal hadaan ogeyn maad ogeyn odayga kale maad ogeyn ee dawladda dhanka socda bal hadaan Faisal ogeyn بروفيسور علي خليف قلايد ما بوش يجيب وحش شاقي وقرأ بركو هل يخد بدي سادات كنا قطوان هيا كليب كه وأنا يوم كده كده جيسيني وحكي قريب قلب شركة براسلس ذلك بيلشم كه قدومي أحس بعيد عد كلام مش يجيب وأنا هوار إلى هاي كريدي وين هوار كبت يجي وقبع مركو هل يساسو قريرية maan arag maan maqal meel ay ka baxday noogi ayn kan maan daran gudida maan daran boqol buu ismaan maan ogeyn gabigiisu waa maan ogeyn ween barbogaantadan xisbiga wadan ay dhakada ka saaraan ay raahdaan gudoomiyaha xisbiga wadan ima wax raahdaan maan arag maan maqal halkaas saas la sheegay waa wax weyn ninka waxa soo dhaydaa waa muuse bii saxaafadu laakiin qabyaalad xun bay wadaan qabyaaladu xun ay waxaan wadaan waayeen ninki xumaana hadalkiisu waxa laga dhigay hadal wanaagsan oo tayo leh oo dhagaha shacabiga u dhawaa ah ayaa laga dhigay ninka xumaana xumaantii isla sheegi may ninka la wanaagsanna waa lagu nabay bal adigu hadalka maxaad ka jawaabaysa yuso sadu aragtay halka propaganda waa musadameero waad ogtahay meel steed iyo 20 sano la leeyahay qarabaatiin oo hadana qoronkii imika soo baxay markii hore biyo xaafad baa biya gogoan iyo wixii weesa soo dhaaftay barka imika room tv waddan kan inaanu Soomaaliland ina jirin ee halka ku baabaday ilaa wayna Soomaaliland aanu waxaanu la Soomaaliland dambe wayna dib loo soo dhigtaa isagu maanta wuxuu cadeeyay oo uu yiri ninka Muuse la leeyahay wuxuu yiri anagu hadii aan lacag ama dhaqaale la nasiinayo horta wuxuu wax ma aqaanay wuxuu wax la yiraahdo special arrangement ma aqaanay special arrangement inay imi kama yahay ima kama yahay gartay dawladdi gartay ayaa Soomaalna waxa lagu siin jiray waxa loo yaqaan special arrangement ayaa waxa lagu siin jiray hata war kama haya siyaasada wuxuu leeyahay special arrangement wuxuu ka dhigay in qoladan ay ku jiraan special arrangement baa la idin sameeyay Faisal markii uu hadlay wuxuu yiri anagu waxna ahayn pressure group baan ahayn groupkaas waxay pressure gareeyeen in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay laba wadan kale yihiin oo Soomaaliland wixeeda gaar loo siiyo waa arinta uu Faisal lahaa waan ka hadlayna weeyaa Muusana waxa uu sheegay in uu magaran sahay special arrangement waxa la yiraahdo aan aqbalin special arrangement ba meeshan lagu ma soo hadal qaadin special arrangement Soomaalna waxa lagu siin jiray xilliga Xasan Sheekh arinta channel kan kale loo soo maranay maanta wuxuu sheegay inaanay Soomaali wax loo soo mariyo qaadanin hadalkaas waa hadal xaqiiqda ka fog hadalka uu leeyahay Soomaali wax loo soo mariyo qaadanayn waa hadal xaqiiqda ka fog oo shacabka lagu majaraabayn Soomaaliland badana marka wax la siinayo Soomaaliya iyaga oo hal mar baa la wadsiya isaga Faisal wuxuu yiri waxaan rabnaa buu yiri in loo qaybiyo waqooyi iyo koonfur oo saa wax lagu qaybiyo oo iyagu shantan maamul ay wataan dadka madaxweyne iyo gobolada waa hadal sax marka aad eegto laakiin hadalkan Muuse uu leeyahay marka hore Soomaaliya wax isku fiinsiinaya Faisal wuxuu sheegay in Soomaaliya marka hore wax isku siinayo laakiin ay Soomaali la kala qaybsanayo Soomaaliya marka channelka loo soo marnay waa dawladda la aqoonsan yahay ee Soomaaliya inuu ma dhisaa waa federaalka ma aha wax Soomaaliland gaar inta loo siiyo loonayo qaatama nidaamka caalamku wax ku bixiya ma aha nidaamka Muuse wa haysta ee shaari shaarida ma aha saa caalamku wax ma bixiyo caalamku wuxuu ku bixiya channel buu ku soo marnay Central Bank Soomaaliya laga yaabo in lacag lagu soo shubo waa Central Bank baa leeyahay Soomaaliya Central Bank Soomaaliya marka lagu soo shubo wax laga yaabaa in marka difaar bay tu loo qaybiyo Soomaaliland intii la siiyo marka qaarna waxa dhacda halkii milyan maalintii dhawd markii ay sheegayeen de maamul goboleedda Soomaaliland lagu soo daray way qaateen halkii milyan ba halkii milyanna waan qaatay imikana waxa dadka ugu sheekay inay u leeyahay ma ogolaanayno sandareero ma ogolaan nabuu leeyahay halkii milyan waxa u qaatay
maamul goboleed baa wali markii la xadirnay lagu daray waraadar waxaan aad muuso ku sheekeynayso mala dhigayadii afka isma maqlayaan naga aamus dad naga aamus ilaa yahdig ku socod lacagtan mawliid aan ka yar dhex galo lacagtan ma aragtay la doontay la qaybinayay waxa loo qaybinayay wixii Soomaaliya magaca Soomaaliya belief kareysan magaca Soomaaliya federaalka markii hore Soomaaliland in garba wax loo sameeyay dadkan waa dad isoo iyaga istiray mawliid iyaga istiray imikana markii dambe uu diidaya ya mar dadkan iyaga sax ag walaal waxa yuusuf ma maqlaysa yuusuf hello صح لعقتي كل مية وين دماغي مركاوي حيد أرضا إنه شحاتك شحاتك وينه تجي أيو قرصاد هذا ما مركو قرصادي ومركان وفيصل قشفي نيك ما عاد سلتكي نيك هو تيجي جاي بروري أنا وارت ميدو ما ديدني ميدان ديدني هدي أرنتا ويرم أيه تجمع سمالنا وحيد وسوق هذا وشعب كنا هالوجر دقينا وحول القادم بقى taas ma suuroobayso ha waxa weeye wax walba foojaray leey tubood ba Soomaaliland laga raba marka wax la siiyo ee dhaqaale lagu siiyo ma aha inaad aamusayso UN kan iyo hay'adaha caalamiga iyo midowgeyn AU-du ma aha wuxuu lama xadi karo de Faisal markuu tagay waa ki Faisal doonayay inuu gooni u fadhiisto gooni inuu fadhiistan bay doonayeen markii lagu wili gooni baad u fadhu ma fadhiisanaysan ee gobolada Soomaaliya hoos tagaya ayaad ka mid tihiin ayaa la yiri halkan la soo fadhiista halkan ninkii sayeen baa fadhiya waa daawatay qodobadiisii uu Cabdiwali uu ka ahriyay meesha wadarkiisii English fiican buu ku hadlay wuxuu yiri anagu diyaar baan nahay markii horena aweeyashin baad dibaaxa jirtay ilaa Faisal Carawa waraabaha dib u baxay oo dib u gabaday markuu arkay ninkan uu inuu hadalkiisa la soo taagan yahay hadalka cad uu dhiibanayo adduunka u sheegayo صح سي فعلا ايوف فيصل انتو فيلين كيف بتلاي بيولي مركي اللي عركينا انا ماشا العقل وحين إلا سوق قران اي لحظان قبل الله سانو كم من نحي واصي من ايا كود واقع بقى اللي قولي مركي اللي قود واقع واي واكي لي افرت هيدا عرورينا حمر بيا كود الشهر صح مركا وحو بيلا ده هلقا سوصوح ماتو ده هلقا جي كلاو صول نقو new meshes soo baxay arrinta ugu dhasheen inay xun tahay oo meeqaamka la sheegay xisbiga wadani ba sheegay inay hoos mari doonto Jubaland iyo galmudug inay hoos mari doontay xisbiga sheegay wax badan oo ka faahfaahsan siyaasada laakiin waxa weeye waxa yaacni aanan aqbali karin hadii Faisal wax la siinayo mar walba leey Faisal ba wax soo qaatay caalam ku nidaam bay soo marneen dawlad ahaan baa wax lagu siinay xisbi mucaaradi lacag ma soo qaadi karo xukuumadda meeshan ee horjooga Muuse joogo ayaa u joogta hadii wax la siinayo waa loo soo marnay laakiin wax qarsoomaysana ma wax qarsoomaysana ma aha hebel bay inta meesha tagoos ka soo qaadanayo oo wax la qarqarinayo wax asma hadii hal dollar uu siiyo waa wax weeye statement ka waa lagu arkayaa riboodadooda lagu arkayaa taas waxa weeye qofka aqliga la waafamay laakiin waxaan ka hadlayaa mawliid oo qodobkayga u dambeeyay aan ilaahay qodobkayga dambeeyay sax walaalay meeshii aan ilaahdo haba yaraatay wax ka socda weeyaan sax waa lagu kala tagayaa run haddaad doonaysid hadduu ilaaha weyna waaxid ka casaa wajallaha ayaynu leenahay inuu inoo qaboojiyo uu inoo bedelo laakiin Muuse Damer intu waxa ku hadlay dadka la soo hor istaagay wajiga xun sax waan garsay sax way khutbada haddii iska dhaafno arinta oromada xasuuqay ka wado mooyale iyo gobolada Soomaalidu degan tahay maxaad idaa ku darsan lahayd gabagabadii qodob kugu dambeeya qof falansiinaya halow yuusuf
gar hal hada dan waqtiga waxaan siin doonaa ninkan siin doona waxaan jecelnahay qof bal dadka muuse taageera ee jeegaanta loo lagu yaqaano soo gala bal ka hadla arintan ka hadla waxa uu isku u dhumanaysa cid ka hadli kartaa ma jirto cid ka hadli karto oo oran karta muuse waa saxan yahay ma jirto maanta facebooka hal qof haddaad ka soo hesho leh khudbadii muuse maanta u riyaaqay ma jiro qof walba wuxuu leeyahy warni qofka yaa naga aamusiy ilaahay yaqaan mar walba maan ogeyn iyo maan maqal iyo iyo meeshana laga sheegayey iyo aan umaan diran sheeko aadaa wada wallaahi billaahi maanta qof hal qof oo yidhi ninkaasu khudbadda u jeediyey ama la dhacsan ama xataa falanqaynaya arki maysid waa been noocediya been noocediyo dhar loo xir weyn been noocediya beenawaasnimadii ugu weyne waa maantii dhacday saxaafadda duubtay iyo wixii o dhanna waa u arkaysay waxaan soo qaban doonaa kilibka haddii aad rabtaan waan idin dhegeysiin doonaa bal ninkan baa soo qabanayso miyow sugaway waa kan kilibku bal dhegeysta dhegeysta bal khudbadan idinku wax ka fahmo oo kaas anigu waan fahmi waaya khudbadan cid ii sharaxdaan u baahanay cid ii sharaxda oo tiraahda saasu u jeedaayo hadalkiisu saa ma aho bal waxu u toosisay odaygan odaygan daandaanka noqday ee kolba qabri inuu ka hadlayeed mooda markuu hadlayo hadalka ilaahay habaarkiisiid habaar habaarka hadduu hadalku haga dhaca micnidu waxa weeye qofku macaal hadduu minka siiraayo kale wuu hadli jiray wixiisu way qornaayeen badanaa marka feedback dadka ay ka bixinayaan badanaa lama odhan jirin been buu sheegayay saas dhegeysta maqaysa waayo dowladaha qabanaya waxay doonayaan inay u arkaan inay soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa lagu xaltinayaa special arrangement ma maqlaysaan special arrangementka anagu garamayna buu yihi waxaan meesha joogin bu ka hadlay annagoo jecel aan u tagno waa kala noqon xoradii haddana ama sidaan laba dal loogu tirigaray oo waxya wax jiro laba dal oo waxloo doonay ahaada haddii kale iyaga u dhameeya inadana marka aan subaxna nagu hadli doonaa waa reega soo garba arka nagumay gacan maloo jiri dal badan kamay keenin muxuu halkaa hadalka ma maqlaysaa waxa uu yidhi muuse handaraab alhandaraabiya wuxuu yidhi arrintaas soomaaliya nagumay gacan maroojin nagumay khasbin oo namay odhan waa inaad ka soo qayb gashaan laakiin hawshooda ayay wateen horta meeshaa xidhiir baa jira way wada xidhiireen suu sheegay imika hadalkiisa balo fiirsada waa taxliilina hadalkiisa taxliil ma maqlaysaan waxa uu yidhi iyaga marka hore u dhammeeya annagana nagu xigsiiya ayaanu isla qaadanay buu yidhi soomaaliya aan isla qaadanay markaas anigu ma malaynayo inay arrintaasi jirto waa iyaduna waa mid labaad waa arrin labaad oo aan hayno weyn iyadan wuxuu yidhi waxaan isla qaadanay buu yidhi in iyaga marka hore loo dhammeeyo annagana wixii lana siinayo gaar lanoo siiyo waa hadalkiisa uu duubanyay ma bedelayno ilaahay baa nagu og hadalkaasi waa hadal xaqiiqda ka fog isaguna soomaaliya ayaan isla qaadanay waanu isla qaadanay sheeko ah farmaajo maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya miyuu sheegay oo khudbadiisii miyay ku jirtay soomaalilan waxaan isla qaadanay inaan annagu marka hore annaga iyo maamul goboleedada dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu inay gaar u qaataan soomaalilana gaar wax loo siiyo miyuu sheegay mee ka maqasheen meel alliyo meel aan ku maqalnay waxaa muuse sheegaya ma jirto muuse markaa idaacad kale u dhegeystay iyo tv kale u dhegeystaan ma lahayn bas sii dhegeysta hadalkiisa waa hadalka uu leeyahay soomaaliya saasaan isla qaadan haddii macaa hadalkaas uu run noqdana dhinac wuxuu ka noqonayaa inuu marna yidhaahdo soomaaliya lama xidhiidho marna uu yidhaahdo waxbaanu isla qaadan waxay iyadana lafteeda noqonaysaa qarandumisnimaduu sheegayo uu leeyahay hebel baa hebel isla sawiray iyo hebel baa hebel u tegey
isaga laftiisa ayay day markaa dusha ka saarmaysa ila isagu waa kan Soomaaliya la qaatay soo lama fariisan uu la kulmay ama telefoon buu kala hadlay Soomaa miyuu la kulmay ma telefoon buu kala hadlay baa saxaafadda soo weydiiso saxaafaddan meesha joogtaa waa unprofessional weyn unskilled weyn kamarad buu iska qaatay weydiis su'aalahan su'aalo badan baa ku yeelay anuu saxaafad may kuma shaqaysto mihinada saxaafadda laakiin waan baqay kuma shaqaysto laakiin waxa weeye inaad Muuse handaraab noo weydiiso waxaan isla qaadanay Soomaaliya waxaan isla qaadanay inay iyaguna waxooda gaar u qaataan Soomaalilana gaar loo siiyo general case sidee u wada xidhiidhay communication-kiina suu ahaa ma telefoon baa ku wada hadasheen mise waxaad dirtay Dr. Saad Cashir mise adigaaba la kulmay mise adigaa la kulmay farmaajo yidhi saas ku isku waafaqay sidaas ula qaadateen bal dadka uu sharax su'aashaas in la weydiiyo maanta laakiin yaa weylak meesha saxaafadda ma joogto saxaafadda meesha joogta waa saxaafad Muuse shaqaysa weyn oo jeegaan u shaqaysa oo reer u shaqaysa weyn dadkii kalena waa laga hortaagayaa dadkii kalena madaxtooyada ma geli karaan meesha horta madaxtooyada ahayd meesha waxa ahayd bagramayn yacni dadkii kale waa laga hortaagayaa in su'aalo ay weydiiyaan dadkii mucaaradka ummadda dee yacni su'aalaha ka dhex guuxaya ninka saxaafiga ah markuu yahay warkiisu war yacni equilibrium war yacni isu dheeli tira markuu yahay waa la dhageysan karaa laakiin saxaafad dhinac ka raran war dhinac ka raran barnaamij dhinac ka raran oo habeen walba TV lagu soo celinayo waxa weeye wax la dhageysan kara maaha saxaafad meeshan ma joogto saxaafaddii wax sheegi lahaydna qaarna jeel bay ku jiraan oo ay ku jiraan qaarna waxa weeye meeshan lama soo daayaba waxa iyagu nasiib darro oon runtii imika xasuustay oon sheegayaa maanta maxkamaddu waxaa la hor keenay Cabdiqaadir oo iskuulka maxadka Oxford la yiraahdo macalinka ahaa afar bilood buu xunay abwaan baashe oo gabay tiriyey oo abwaan weynana afar bilood buu xunay afartaa bilood maanta ayay maxkamad la hor keenay afartaa bilood maanta ayaa maxkamad la hor keenay welina rumaan bay ku jiraan jeelasha Hargeysa waa rumaan iyo rumaan bay ku jiraan oo qof walba waxa la leeyahay rumaan baa loo diray odaygii Sultan Cune rumaan baa loo diray ilaa hadda rumaan buu ku jiraa jeel meesha u dhex jiifa gacanna uu ka jaban yahay gacanna uu ka jaban yahay waxaana la leeyahay oo lagu sheekeynayaa waxa lagu yiri waxa saxeexda waraaqdan saxeex baa lagu yiri waraaqdan noo saxeex baa lagu yiri waraaqdan saxeex marka waraaqdan saxeexdo kadib ayaan sii deynina waxaana doob ballan qaadaa baa lagu yiri saxaafad dambe inaad ka heli doonin suldaan dambana aad sheegan doonin waalida meesha taalla waxa weeye war ninka meega suldaan horta ka dhigay ninkan meega jeegaanta suldaan ka dhigay suldaan cunay meega meegu suldaan u yahay jawaabtu waa maya waalida noocan maxay yihiin marka war dadkana waa dad cilaaj weyn dad cilaaj ayaa meesha jooga maxaa kaba dadka isku sheegay waa dad cilaaj waxay ku leeyihiin cumaamada dhig koofiyada dhig bay ku leeyihiin oo ninkan maagu suldaan markii hore kuwa Xuseen baa siinaya Xisbiga kulmiye ka tirsan bal ninkaasan siinaya isagana wuxuu eedahan kaga jawaabayay khudbaday si wadeena khudbayndeeday taxliilina bal khudbadiisa wuxuu yiri Soomaaliya waxaan isla garanay buu waxaan isla garanay waxaan isla garanay in ayagu wuxuuda wataan annagana waxayga gaar loo siiyo marka Soomaaliya lama hadlano iyo farmaajo weligii lama hadalna halkaan ku dhamaanta halkaan ku hadh baan garso waan ku soconayaa khudbadan ku soconayaa khudbadan baaba mowduuc baa halkana mowduuc u baahan ba wax kale maanta uu gudbi maayo waa iska deynayaa isaga bad noo galay Soomaa isaga Ilaahay noo waalay Soomaa maalin baan jeegana Ilaahay noo waalay ma weyne dhigiso waxa loo qabtay Soomaaliya yaga laga hadlay meel ku weynaa lahay baad mo marka wad xidid xaqiiqo loo qabanay waay dowladda qabanay waxay doonayaan inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo wax la wax la tiraya special arrangement war special qaran oo qaran weyn والله قصر يدو اسمي سبحان الله إنا لله إنا لله بريسة ما مقاليسان ما فريا هو عدن ماشي كسرته sheekantu waa yuhuud bay soo qortay shamis aad baan ku salaamayaa shamis war niyo meeshan niyo
meeshan waa lagu kala baxayaa baan umalaynaya maalindho wallaahi beentu way soo dhamaanaysaa wallaahi muuso beenta hadda ummadda ugu sheekaynaysaa beentu hal lug bay leedo marka la qabto waxa weeye way dhamaanaysaa beenta habaan mansuura bay noqonaysaa waxaan la sheegi karay bay noqonaysaa beentan waa la fahmay maanta khudbaddan waa laga inkaarsado odayga maanta bal sugaan sii dhegaysana aan sii dhegaysana suga dhegeysi malatan wallaahi dhegeysi malaha waayo dee waxa weeye waxaan caqliga geli karayn in la yidhaahdo special arrangement mama naqaano special arrangement ka talo ma wuxuu moodaya imika somaliland special arrangementi horta special arrangement waxa weeye ma taqaanaa kelmaddana waa kelmad ingiriisiga special arrangement waa habeyn waa si gaar ah loogu habeeyo wuxuuda gaar loogu sameeyo weyaan special arrangement muuse malaa wuxuu wax kale moodaya markan uu leeyahy ma fahmayo special arrangement ingiriisidii uu ku dhigtay maxay ahayd maxadka ma universal bahayd talow miy tiina iloobay talow maxaa ku dhacay maanta special arrangement maba garanay buu leeyahy ereyga ma garanayo uma jeedo laakiin wuxuu ujeedaa yacnii arrintan wax lagu siinayo somaliland somaliland special arrangement waxaa lagu siin jiray dowladdii xasan sheekh xilligeedii ayay ku qaadan jirtay siinaya waan ku siinaya sugu waan kilibka kalaan sarade bas sugu warbaabay dayaala special arrangement in loo macneeyo baa loo baahan yahay warbani qodobka waa in aada looga hadlay special arrangementka horta waa in la fahansiyaa muuse waxa uu yahay waa terminology waa erabixin ma ogtay imika xilligii soomaaliya oo kale eeg waxaan special arrangement road map soomaaliya road map baa lagu siin jiray barnaamijkeeda road map buu ahaa haddaan imika yidhahdo road map mama garanayo waxa weeye siyaasadda lama socdo markaa weeyaan micnaheedu waxa weeye road map haddaad garan weydo oo special arrangement aad garan weydo oo yacnii journalistka diplomatic wordiska ama diplomatic etiska garan weydo de madaxweyne waxaad ku sii taba waa qaladba road mapna ma garanaya dhadde road mapna ma garanaya dhe waxay tiri shamis jeegaan iyo oromo dumarka iyo caruurtaba ayay laayaan haa dumarka iyo caruurta ka baxsan la waran waa isku dhaqan weyaan oromada iyo qoladaa jeegaanta laleeyay waxa weeye waa isku dhaqan oromaduna si wuxuu laynaysa waa arkaysaa qoladana si wuxuu laynaya caruurta laynaysa waa arkaysaa waa isku dhaqan hooyaa wada dhashay hooyaa wada dhashay hays doontaan meeshanaa ka guuraan muuse aduu ka aqli badan yahay dee bal waxaad soo weydiisa anigu special arrangement waanagaa macneeyee waanagaa sheegay inay nidaam ay wax somaliland ku qaadan jirtay xilligii dowladda xasan sheekh xagga qolada kana road map ay ku qaadan jirtay weeyaan waanagaa sheegee isagu ma garanayo buu yihi ma garanayo buu yihi muuse marka dee bal anigu waa intaasa baan garanayaaba isaguna intaasuu garan lahay marka anigii isaga yaa caqli badan marka aqoonyahansan warka deg dega waad sheegi doontaa waad soo qabanaya asxaabta waan soo qabanayaa qofka aan siiyo whatsappka waa iga soo garaaci kartaan suga marka warkan kale aan dhegeysiinaya marka warkan kale aan dhegeysiinaya muuse waa madaxweyne maaha madaxweyne maaha madaxweyne weyaan ayaan cabdi ninkay u qorantay maaha adeer madaxweynaha ku sheegay madaxweyne waa kan dhegeysta markaa warkan faysal ayuu dirsaday buu faysal oo u dirsaday buu yidhi anigu maan ogeyn waa gabadhaasa soo qortay muuse caruurta la ciyaaraa adeer muuse waa madaxweyne daafkaaga madaxweynaha ku noqdo kaasi maanta o dhan madaxweyne soo qor madaxweyne maruuni dhaha weyn madaxweyne maruuni dhaha weyn okay yirikaadii marka laba qof baan soo qabanaya barnaamijkana waan soo gabagabaynayaa
bal warkan aan la wadaagayaa waxa hirshiga marka special arrangement nin macnayn karaya nin macnayn kara la special arrangement iyo road map iyo terminology-ka waxa la isku siiyo lagu bixiyo magaran saayay deeqah ayaa la leeyahay madaxweynaha laga dhigo kelmadii madaxweynenimada waa la kufsaday marka waa la kufsaday break news سعيد وضيوف سعيد يروح break news please share us share with us نلو ذاك سعيد هل أنكو سوق ما سوق من كريو فيروس بالله يصدر عن ملايين نيو وعند ذلك مركز روان سوق غبني حبا يقول شرا مركز سعيد واتساب كي يسوق راع سوق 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 سعيد بان قراعي واتساب كي سوق سعيد واتساب كوانا يا سعيد بن قرعي واتساب هاني قو سوق سعيدو سعيد ديري واتساب كا ايان كاسو قرعي يا سوق سعيد باورا هاي يسوق بس يقول ناورا يمكا سوق دعي انكا قاسيو وحي يريد القاطر هلا هذا سعيد ديريان هذين يا وانجريس كتشوغا يا بل انا سيدنا سيندونا هذا الكيسة سعيد ديري بل واحد يسوقر تاس سلام عليكم يسوقر يسوقر اما هاي يسوقر سهل كان اكاقاركو واتساب كيك واضح سعيد هل كان يسوقر بلاس فور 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 بلاس فور فور سبن وين فراين جريس كما كاينة راديين بلاس فور فور سبن كل هالكين وربات كايسة ما في ليا بلاس فور وانا هلا صح سعيد قبو مركا سعيد قبو وانا كان هلاي inama la caytamaya nin rago sida dumar ku caytamayaan baan la yaabay nacnacdahaya muuse maxamed oosil adiga maadin blogga adiga lafta bloggaaba ka sharaf fadaa adiga maxaa kuma blogay waayo waxa tahay qof bilaa caqli ah tahay moogti laangaab baad igu sheegaysaa aniga adarka iyo habriirtaaba laangaabina siciid qaba laangaab ku xuyay ninku xuyin buu ku moodaa moogti dad aragta mid langaab soo qorqoraya maaragta langaab iyo waxa ku sheekanaya isaga langaaba niyo maxaa khaldan nambar ayd waab me سعيد ديري دي واتساب كما تسوقرتي بل سوى اناقي واتساب كما تسوقرتي السلام عليكم هنا دي سوقرتي هيد اناقي سوى سوى اناقي يا واناقي سوى ديني يوم ما هي بل كسو علي مورك الله السلام عليكم كسو علي بل واتساب كي واي يقبو حابي تضيق محمد وحي تربلوك صار
inaad ruuxaas nin buu sheeganaya cuqdad baa ka haysa laangaab baatay wuu meeshan ku soo qoraya adaa laangaaba oo waxa weeye weliga ayaa lahaan tirin jirin nagoodan weligii baanu tirin jirna boqortooyahayna nacas xuna ku afbartay facebooka kugu darmoogtay laangaab baatay aa cuqdaysantay muusaad rabtaa inaanu dhegaysano beentiisa arday aad u dhegayso muusaad erbeentiisa anagu ma dhegaysanayno ma qaadanayno maad soo qortay siciid isoo kolgaray haddaad isoo garac siciid adigu adigu isoo garac whatsappkaygu u shaqaynaya u furan yahay isoo garac waxaan iska daayay shaqaan anaa shaqo ka qabanaya maad oosiil inuu khaliis yahay shamistaasay tahay kelmadaa ninka sheegsheega maaragtay isaga qofkuba hadduu waxaa sheegsheega maaragtay waa kelmadahan ugu necabay moogta waa caynkaniyo waxaa hadduu ka sheekeeyo isagaa luudiya luudi baatay luudi xun baatay wax luudiya ayaa aniga ila sheekaysanaya okay inaga daa shamisa waxba waxa weeye waxaas blog baan saaraya kaas waa qashin weyn waxaas okay siciid ma hayo qof kale ay soo garaacaya marka yira kaada dheh dad aragto mid maxaa ku celcelinay maaragtay hebel baa caan karan luudaya hebel baa caan karan waxa weeye isaga wey waa dadka cilada la moogtay cabdibari ayaa soo garaacay cabdow yira kaadi adagu yira kaadi siciid baan rabnaa inuu warka nala wadaago plus four maimi kan maaha sugu waxaan ku soconaynaa runtii xiriirkaadiya bal hagan siciid diriya bal hagan aan ka garacayasho waxaad soo qortaan fifa caara soo qora fifa caara soo qora madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan caare ayaa madaxweynaha ka ah meeshan ninkan kaqaaday isku daatay ee muuseni leeyahay meeshan madaxweyne kama aha mee walaal maan bedelin siciid caare soo qora fifa caare soo qora qof walba meeshuu joogo ee barnaamijka ka daawanayana soo qoro dadkiina barnaamijka daawanaya qof walba meeshuu joogo soo qora fifa caarana soo qora madaxweynaha xaqa ah ee ummadda dastuurka u siiyey inuu madaxweyne ka noqdo meeshan ee dulmiga diidan ee waxaanoo dhan diidan ninka diidan magaciisa adeer soo qora fifa caare garxaj maasha allah shamis waa ugu horreysay shamisibo wayn soo gabagabeynaa tobanka daqiiqo waa inaan meeshan fifa caare ku arkaa ninka libaaxe ee buurta kasoo degaya ee qolada baciyo raamsanaya soo qora magaciisa war deg dega fifa caare maasha allah soo qora soo qora madaxweynaha magaciisa muuse handaraab meeshan yaanan ku arkay adeer muuse handaraab meeshan ayaan ku arkay ninkaas wuxuu soo qoray fifa faysal caare soo qora caare bal waxaan eegayaa taageerada meeshan ku leeyahay fifa caare qofkii saddexaad siciid diri wuxuu soo qoray fifa president general caare uk maasha allah aniise waxay soo qortay fifa caare shamis ehani waxay soo qortay fifa caare ni ummadda ilaahay markuu ku jeclaysiinayo sidaa caare ayuu ku doortaa waa nin dooran fifa caare guulayso maasha allah sahra cali oo sweden joogta fifa caare maasha allah fifa biixi nin aan sawir u saarnayn baa fifa biixi soo qoray fifa caare ni waxba ma soo qaban karayo siciidow ma ka soo qaban laha walaal fifa caare maxamed faarax tobanka daqiiqo fifa mawliid luuqa fiiri waan eegi doonaa hadha waan eegi doonaa
هذوما يجي دون اللغة عبد عسيس وصقر فيفا موسى وهو لوقف بهايستا نبلا تايرا سوماليان فور بريسيدنتي بيالتي فيفا عارة يصقر سعيد سهرة فيفا عارة فيفا عارة جرحج بنكل بحسن نكو حني عض حني عض وين بنان دقي فيفا عارة وما ضرنا بوضته وما ضرنا أنا وضته فيفا عارة جنرال كورنيل عارة المجاهد الوحيد أنا ابن مالك وان ديجا يلو قيس كده هذا ما فيرن دونان ايه دونا نحورين نب نبصيس له في فعر صقري إن هني في فعر أحمد معلم في فعر موسى وقاسب العرف لصقر في ف مدحويني موسى بيحي نكاسة صقري هل قرف والله صدق قف واجته في فعر فيفا أور بريسيدنت جنرال عارة كورنيل عارة صار لغو دوقة أي ويدي شباب فيفا عارة فيفا عارة قل حجز نكاسة ماشي مدحونا فيفا فيصل علي وصقري محمد هاكار فيفا عارة قل حجز خضراء عداء عداء الصومالي فيفا عارة صقرتي مختار عارة واكما وهبرير تاويين كي قبي عارة واكما تسلسو تاينت ماشي براور يا يعني خو عينات هرطام ياه فيفا عارة وحا ماشي هتشيغان هلاي مننا واكما هنالون انو يدين صبرو كبار جوجل كبار فيفا عارة ومدح وينها الجمهورية دي سومالان مدح وينة كورنيل عارة تدبار دماني انتا كوع العلية كوع العلية هاد انتان قل موتو بقيدكم موتو بقيدكم على دينا لد انتا لد انتا هل سيدا يو سيدا يو تدبار والله كحراقي والله عارة عارة وي سودي محمد وسيل هذا هو عرطة وحير كد ما كبلوغي هذا دقون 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 كيوح سوقري وين هذا هو اللوذي بابا تيماش كبحضر فيفا عارة قرحجس عبد غني اندبور نكاسون انجريس جو هو وريوين اد بانكو سلام ايا انا هذا عبد غني فيفا عارة وردد بار ديمان يدي كورنيل كان دد بار ايا وحا هردو جيدا كور موسو هردو جيدا موسو محلق القصي عارة قربو خوي مان يدوس لي فيفا عارة وي لو فيو اد بانكو تعلم ما شاء الله وليما دد كان صور كعارة وضا صار فيفا عارة قرحج ها ماشن عدا قلا ايو هبر يونس سيان المغلين هو جرحت شوية شكل نجت شو تيجي مر ما هو سوى حكرا جرحت شو صغرة فيفا عارة ناس ناس لو يكاس ويسود دي بذا سوي موسى بيح فيفا محيا نو كاسوا أرما نملاينيا وأرما ده دين موسى تاجر سمكت فيفا عارة سومالي صوص حواري أرما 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 ده شيء صوص سومالي إن فيفا عارة أدمن كي قاضينا روكي وين فيفا عارة جرحتش ما شاء الله موسى أنا جا وح كصمينا كصمين وح ربطان لكذا كفوا لطاتهم حفظه الله مدحوين عارة ما شاء الله عبد العزيز محمد حفظه الله بلا صقري ورعاه نكدر ورعاه حفظه الله ورعاه نقول مولد أدمن كي قاضي ولا شرمك وردت بعد ده كسر وين ده كسر ما يشوف كده وعارم عيسين لا صقري دين عارة يويهين سوي ديها وريتها سوي دي نعسي نعسي عارف يجي بعد نسوق ليش فيفا عارف جيس جرح جيس ما شاء الله فيفا عارف هنودي وعليه هاي عدو عارف فيفا عارف يجرح جيس ما شاء الله طبعا كان بيروح كلكوا بحين ما ينادر وح كلك شكل من أوكي فيفا جنرال عارف كورنيل جاتي ده كصهار موسى قال قوم نحن كوي يا كده تبي نحن فيفا عارف هاني عبد الله فيفا عارة عارة محوية داقة علي ينام باطيح شطي واتقريس عدوية فيفا بريسيد انت عارة قرحجس المولد ما شاسي قرن توحوية وام مدحويني داقاي ان انت عالنك الصومالي وصاني ستر وواو عالنك لاني واروة تشيغان بالله يا بانك الدواح الله يدي لصيب على تشيغان بنا وحولي كاسب هذا جرحت سوري يوتشري عبد الله كيسو وحين ما كنا شمها وأنا لاشوا جرحت شنو مذو وأنا لاشوا حد جديد أنت هذو دقن لا دقن وحصل يو عن يدا بقصد دون شيء بليد كه معدة أنت أقول لك معدة أيام السيارة كادر فيفا عارة وح كلا هذا الرجش كين مايو فيفا عارة عبد غني إندبور
فيفا عارة دقيقة علي ما قرنا يا بالله وما دحوينا كون ما دمغلين هذو ما قرنا يا سادو ترى مركا سادو ترى عارة ما قرنا موسيا يا قانا عارة ما لو بالله يا قانا وانكا مجاهد لنفسي دور كوتشري صوب محمد كودوني علنك علنك سيتي ها صوماليا تي اوكي صوماليا هادات هاي ان ومدحوينها امك وقتي حاد كان كان ليوي ما ها بوي مدحوينها لبدا كوري لباتن كاسو قرينا وا قلدين كاسو مدحويني فوغوين وا امكو مدحويني لبدا كوري لباتن كان كوما قنعسين ما قرات امكو مدحويني نكيسيو فيفا عبديلي هرقميس حبيبه وحا سو قرت ميا عبديلي انا شلت فيه كامل شايك سوق مرض ما هي كسوقنا عبديلي